markale habeen wanaagsan daawadayaal subscribe ino saara janaalka Cabdullaahi Qadir adigoo furanaya gambareel ka wadna ku maasantahay daawashada muqaaladeena waxaan idin ku soo dhaweynayaa warbixin kooban oo kaga hadli doono xariga Aryan Khan wiilka Shahrukh Khan iyadoo saaka oo ahayd khamiis subaxnimadkii hore ay ku soo dheelmadeen guriga Shahrukh Khan dadka socda waaxda dambi baarista NCP ee ka daba tagta walxaha maandooriyaha ama daraagiska sidoo kale Ananiya Bandi oo iyadana markaa looga yeeray isla xafiiska NCP-da si su'aalo looga weydiiyo xilli Jimcaha 11 saacad markay tahay ama 5 saac marka la balamiyay xogahaasi oo idilayaad muqaalkan kaga bogan doontaan like ino saar la wadaag saaxiibadaada kuna soo dhawaada muqaalka markale daawadayaal Shahrukh Khan waxa uu ku sugayaa xaaladii ugu dambeysay xilli jirayaal kala duwana ay isku dayayaan in jilaaga ay markaa saacidaan laakiin arintaas waxba uma tareyso oo Shahrukh Khan waxa uu arintan ku dhacday oo ku kul ogaaday cid saaxiibkiisa ee cid cadawgiisa ah waxaana la marsiinayaa meeshii ugu xumeyd abid oo jilaa markaasi aan la gaarin India waxay imka u tafaxeedaysaa mid ka mid ah jilayaashi ay ku faani jireen in sumcadiisa ay baabiyaan waana ninka lagu magacaabo Shahrukh Khan oo awoodi kari waayay in wiilkiisa uu soo dameynto xitaa arintan ugu fashaxun waxay tahay in saaka laba nin oo ka socda NCP-da sida aad daawanaysaan ay ku soo dheelmadeen guriga Shahrukh Khan ee Manat ee magaalada Mumbai halkaas oo ay markaa soo gargaraaceen albaabka ciidamada booliska ee sida gaarka u ilaaliya jiraaga gurigiisa ayaa mid ka mid ah ka hor istaagay albaabka laakiin wax yar kadib oo gudaha la hadlay waxa uu gudbiyay ugu dambeyn in gudaha ay ugu galaan jiraaga si su'aalo ay u soo weydiiyaan arrimaha ilaa haatan la isweydiinayo waxay tahay in Shahrukh Khan laftiisa ay waxyaabo soo galeen taas oo Shahrukh Khan laftiisa su'aalo la weydiiyay saake kadib markii ay soo dhameysteen ayay ka soo baxeen waaxda NCP-da oo iyagu wali diidan in xitaa qaab damiin ah lagu dameynto wiilka Aryan Khan Gori Khan oo iyadu ku booqatay xabsiga uu ku jiro Aryan Khan ayaa sidoo kale ama kaag iyo calool xumo ka soo qaaday xaaladda wiilkeeda uu ku sugan yahay kaasoo la sheegay in kaliya uu cabaayo biyaha xabsiga laga siiyo ee ku jira waa qoraaradaha ama caagadaha caafida marka laga tago raashinka xabsiga laga siiyo oo uu iska diiday dhinaca kale Ananiya Bandi oo iyaduna atriisho booliska ah ayaa lagu soo waramayaa in iyadii aabaheeda Jackie Bandi ay tageen xafiiska NCP-da halkaas oo waxyaabo maandooriye ah su'aalo looga weydiinayay Ananiya Bandi qudheeda uu galay raadka maandooriyaha ee lagu heesto wiilka jilaaga Shahrukh Khan ee lagu magacaabo Aryan Khan xaaladu waxay tahay mid dhammaan dadka da'yarta ah la beegsanayo maadaama marxaladda imaka ay raadinayso NCP-du ay tahay waxyaabaha maandooriyaha oo waddankaasi isticmaalkooda aan laga ogoleyn hadaba Aryan Khan kiiskiisa marka loo soo laabto waxaa xitaa laga diiday dhowr jir Shahrukh Khan dalabaad uu gudbiyay maxkamadda kaasoo uu kaga dalbanayo in wiilkiisa qaab damiin lagu siidaayo xaaladaha kalena lagu dhameeyo isagoo banaanka jooga lacagay faraha badnaa ayaa shaqeyn waayay iyada oo wax walba uu isku dayay saaxiib kasta uu kaashtay imaka ay xaaladiisu taagan tahay in wiilkiisa jeelka uu ku jiro saraakiil waaweyn oo NCP-da ka tirsan ayaa aad ugu adkeynaya wiilka Aryan Khan lamana garanayo colaadda ka dhexeysa reer Khan iyo saraakiishan laakiin xaaladiisu waxay tahay mid xitaa dhaqaalaha awoodi waayeen Gori Khan iyo Shahrukh Khan ayaa imaka iyagu qorsheynaya sida wararkii u dambeeyay ay sheegayaan in maxkamadda ugu sarreysa waddanka India ay ka codsadaan in wiilkooda qaab damiin lagu soo daayo xaaladda wiilka waa maandooriye ay ku isticmaaleen cruise markab ah kaasoo badda markaasi qaab xaflada ay ugu dhiganayeen raadkaas oo lagu hayo iyo baaritaan lagu sameeyay ayaa Aryan Khan lagu haystaa waa wiil aan wali ku soo biirin shirkadda Bollywoodka balse bilaawgii intuusu ku soo biirin la kulmay fadeexadii ugu weyneed muqaalka laakiin oo sar la wadaag saaxiibadaada wad ku mahadsantahay daawashada channelka Cabdullaahi Qadir